بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان دا وديال وايان لو إدلا سعودسين اوراركي ودن بياريماها الصومالية يا عالمك قضبادا اودن كتيفي خدا ودون تانا وحا كاميدا محا السبب ان مانتا اوودها عالمك اي ديب دي رد او ساران صوماليا معلين محمود يا شيق شاكر او اسكسو دي بعيدة مدى دولد دا سيدو كلانا هوبكو دي عيدنكو دي كوريتشي دولد فدرالك غار كاميدا عيدة مدى چوبلان اي مندير او سوغو taagan Syria isla Turkiga oo Yurub u fasaxay kumanaan qaxootiya oo ku sugnaa dalkiisa Sweden oo gabi ahaanba joodisay safarada Iran iyo WHO oo ka hadashay awooda ay Soomaaliya u leedahay la xaalida cudurka coronavirus qodobadaas iyo qodob kale ayaa wadanka TV xuda wadoontaan waa sabti taariikhdu ku beegantahay 29ka bisha Febraayo 2020ka iminkana u diyaar garoob ah qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe saar wadanka TV oo program balaalka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo markii hore todobaadkii dhawaa Soomaaliya konfuriyo waqooyiba waxa ka dhacay dooda qaran hadana waxa muuqata in falcelinta siyaasadeed ay dad badan tashwiis ka gelisay halka loo socdo ergiga ruushka ee Soomaaliya iyo Djibouti ee u fadhigaysu yahay magaalada madaxda Djibouti danjire Mekwal Kolofnov ayaa peeniyay in dalkiisu daneenayo inuu saldhig ciidan ku yeesho dekedda Barbara intaas wuxuu raaciyay in Moscow wax wada hadal ah ama gorgortan oo arinkaasi ku saabsan aysan masuuliyiinta qusaysan wax yar ka hor hadalka diblomaasiga waxa magaalada Addis Ababa ku kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kulankaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay talaabo muhiim u ah xasiloonida iyo nabadda dal iyo dad culadi ragadisay xogeyaha arimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo maalmahaasi booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ayaa kala hadlay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed arimaha Soomaaliya waxa muuqata in Mareykanka ka culays military siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba dul dhigay in xasilooni iyo nabadba loo helo Soomaaliya hadaba su'aashu waxay tahay maxaa maanta dib u soo cusboonaysiiyay muhiimadda awoodaha caalamka ee geyga Soomaaliya in muddo ah Soomaaliya xiriir diblomaasiyad oo toos ah lama lahayn Moscow waxa ayna ku jirtay xaalad carqaboojin ah kadib markii midowga Soviet-ku dagaalkii 77 kala saftay Ethiopia xilligii magista Hayle Mariam xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya ayaa mar walba u jihaysnaa dhinaca maalgelinta ciidamada qalab iyo aqoonba hase yeeshee burburkii midowgii Soviet-ka kadib waxa muuqatay in Moscow ay dabarka u rogtay geeska Afrika inkastoo dekedda Barbara ay u lahayd astaan muhiimad Ruushka wuxuu bilaabay inuu dib ugu soo horgaalceliyo dalalka soo koraya gaar ahaan Afrika kadib markii dalalka reer galbeedka ah ay ku soo rogeen cadaadin iyo cunaqabateen dhaqaale oo ay sababeen arinkii Ukraine falanqeyaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in Moscow si tartiib tartiib ah u buuxinayo doorkii Mareykanka ee qaaradda Afrika shirweynihii maalgashiga Ruushka ee Afrika oo ka dhacay magaalada Sochi October 24, 2019 oo ay ka qayb galeen ilaa 43 hoggaamiyeyaal Afrikaana ayaa lagu soo bandhigay maalgashi dhan 12.5 bilyan oo dollar oo u jeesnaa dhinaca hubka sahaminta iyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ah kalluumeysiga iyo beeraha shirkadda Rosneft ayaa qorsheynaysa in dalalka Ethiopia iyo Masar ba ay ka dhisto saldhigyo ku shaqeeya tamarta nuclear powerka sidoo kale Ruushka wuxuu Uganda u dhisayaa warshad sifeysa petrolka waliba iyadoo bangigeeda National Agency of Sovereign Development u maalgelin dhan 2.5 bilyan la damacsan yahay dalalka Niger, Guinea iyo Congo Yusuf Gandhi oo falanqeeya arimaha Afrika ayaa rumaysan in Moscow aysan deeqsi ku ahayn bixinta gargaarka balse ay maanta Afrika la garab taagan tahay maalgashi toos ah oo ka sharuud roon tan galbeedka waxa maragmo doonta in Afrika oo loo saadaalinayo in 2040ka koor tirada dadkeedu oo kor u sii dhaafi doona 2 bilyan oo qof ay tahay suuq ay awoodaha waaweyn ee caalamka u tartamayaan in aysan fursadaasi seegin waxa muuqata in midowga Yurub oo Afrika diirada saarayo si uu soo helo fursado dhaqaale oo cusub kol hadii dareemeen in Britain iyo Mareykanka ay meel cilaa uga dhaqaaqeen Ruushka iyo Shiinahana ay dardar gelinayaan
tartan ay saameen lixaad leh ku yeelanayaan qaarada taaso ay u arkaan inay ciriiri gali doonto si kastaba ha ahaatee dib u soo cusboonaanshaha danaha Moscow ee Soomaaliya ayaa u muuqata in walwal hor leh uu ku kordhiyay diblomaasiyadda Mareykanka taas ayaana la filayaa in ay ku kalifto Washington inay cidna ku haleen xal u raadinta Soomaaliya oo ay waligeed u haysatay inay tahay xirmo ayada u gaar ah safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho Danjire Dolan Yamamoto ayaa yiri waxa ku dadaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga loo hormarin lahaa danaha istaraatiijiyada ee Mareykanka loona taageeri lahaa nabadgelyada guud siyaasadda iyo dhaqaalaha iyadoo yoolka himilooyinku yahay hormarinta dhaqaalaha markii laga reebo Mareykanka iyo Turkiga awoodaha caalamka iyo kuwa gobolkaba marna ma yeelan iskaashi ka duwan in ay ku dul tartamaan dalka warbixinada dhaqaalaha ayaa muujinaya in maalgashiga tayada leh ee Mareykanka uu gacan waxtar leh ka geystay kobaca wadamada Jarmalka, Jabaanka, Taiwan, Kuuriyada Koonfuradii wixii la mid ah. Dabayaaqadii sanadkii tagay ayaa shirkii sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF ee magaalada Washington dalalka Geeska Afrika ku heshiiyeen in ay bilaabaan qorshe lagu abuurayo iskaashi dhaqaale kaasoo lagu dhisay jawi siyaasadeed oo xasilan. Wadamadu waxa ay isla garteen afar hindiso mashruuc oo mudnaanta la siinayo in la hagaajiyo isku xirnaanshaha kaabayaasha gobolka in kor loo qaado ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha in la adkeeyo horumarka awoodda muwaadinka sida la filayo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland waxa ay noqon doonaan kuwa dheeraada waaba haddii ay waaraan haddaba ma dhici kartaa in wadahadaladani loo wajaho hab aqli ku dhisan cadiifadna ka caagan si dalka uu uga faa'iidaysto maalgashiga wata aqoon wadaaga iyo isku gudbinta tignoolajiyada oo sahlaysa horumar la taaban karo mise waxa ay u dhuran doonaan doodaha fadhi ku dirirka dhanka kaletana hogaamiyasha Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo Sheikh Shaakir ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyadoo soo dhamaaday dagaalkii ka socday dhuusamareeb xarunta NGO ayd halkii ay deganaayeen hoggaanka Ahlusunna isla markaana uu shalay dagaalka xoogan ka dhacay ayaa aroortii saaka u gacan gashay ciidamada dowladda oo gudaha u galay halkaasi hoggaanka Ahlusunna ayaa ayaga oo badqaba laga soo saaray xarunta waxa ayna hadda ku sugan yihiin oo ay la joogan guriga Axmed Cabdi Qorqor oo ah hoggaamiyaha galmudug wararka ayaa sheegaya in loo soo duulin doona magaalada Muqdisho balse ila wareediyo ku dhow dowladda ayaa wadanka TV u sheegay in isdhiibitaankooda loo dhigi doono hab kale oo ah inay nabada qaateen si loo dejiyo taageerayaashooda hoggaanka Ahlusunna ayaa sheegay in ay doonayaan inay isu dhiibaan ciidamada AMISOM amaba ay tagaan deegaanka Huurshe oo ay ku xoogan yihiin taageerayaashooda balse dalabkaasi waxaa ku go'aansheeray dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah wiilka Macalin Maxamuud horeyna u soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhinaca Ahlusunna uga wakiil ahaa wadahadalka ayaa dalbaday in haddii ay isdhiibayaan ciidanka dowladda loo ogolaado in ay kala doortaan madaxda ciidanka dowladda wararka ayaa sheegaya in ay dalbadeen in ay isu dhiibaan Mascuud Maxamed Warsame taliyaha guutada 15aad qaybta 22aad ee ciidanka xooga dalka oo markiisii hore ka soo galay dhinaca Ahlusunna isla markaa muddo aha taliyaha guud ee ciidanka Ahlusunna kaas oo xerada ka soo saaray xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa degan waxaana xarunta NGO ku sugan ciidanka dowladda inkastoo uu ka muuqdo burbur aad u xoogan arintan ayaa soo gabagabeynaysa loolanka xoogana ee uu muddo ka tagnaa maamulka galmudug kaas oo hadda si buuxda gacanta ugu galay hoggaamiyaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Qorqor inkastoo uu wali u haarsan yahay Axmed Ducaale Geel Caaf kaas oo loo qorsheenaya haddii wada hadal diiday inuu xoog lagu maqooni doono Sheikh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa ka hadlay xaaladda galmudug gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay ee saacadii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug ugu horeen Sheikh Shaakir ayaa sheegay in amnigooda tii magaalada Dhuusamareeb mas'uuliyadda hubkooda iyo gaadiidkoodiiba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya gaar ahaan General Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 22aad Shaakir ayaa sidoo kale sheegay in ay u tanaasuleen shacabka si loo soo afjaro dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada maamulka galmudug balse danta sida baday General Mascuud oo hadda gacanta ku haya Macalin Maxamuud
محمود شيخ شاكر شيخ عبد الرساق محمد علي أشعاري يا صادق شيخ يوسف دريد أو سعدي لصودا فيس ديباي أي أوجه مهد عليا لصنا سيدا أي مسؤولية أقوى رجية إسقاط تلمامي إن أي قاضي طلبة مهمة قال مدرك أو مدرك كجير تأسيجيد أي حد يلاتي وجه كله أو دجال يا ذا سيابك له دواني لوقف العليا حي صدق سعس بونا تمام الكاسي بل إمن كنا سراكيشة إذا مدى الدولة الصومالية كسوغان دقمدى بلد حاوة قبل كغلو أيا شاقين أي كسو بيرين غار كميدا إذا مدى شبالان كسوغنا مغالا دا مندرا سراكيشان إيا إذا مدى لشاقين إن أي سوغوستين وقار كود ورباهين تلاهالي أيا وحا أي شاقين إن هبين كور لغا كيني دقمدى دوبلي كدمنا لوغود بيدن كمندرا أو أي كسوغان يهين إذا مكلا إيا حمنا كميدا يهي وزير كامنغا جبالان إذا مدى شاقين إن أي سوغوستين أيا كور مي إن لو شاقين أي عدو لدقالاميان سيداسنا أي كسو بحين أنغا وحان نغا كسو كحي عدو با لدقالاميسان بلس ديارو منهين إنا لدقالنا إيدا مدى حوق دلك صوماليا سيداس أيانا كسو بحني وغونا سو وريقني دنك بلد حاوة أي يرادين غار كميدا إيدا مدي حالي قدومي حقين كقوة دي قبل كقدو أهنا مدى حا أمنغا دقمدا بلد حاوة عسمان نور حاجي معلمو أيا شاقين دولة دكين يمغالا مندير أي كسو أبابلو يسوير لغو سوقا دي يقارن مدى صوماليا عسمان نور حاجي أيا شاقي إن عيدا مدى كسو غان مندير أيهين كوو ولي مشارك قاتة دولة دا صوماليا لغان جري دونين بلسي او رجين يين اي هالكاسي كسو تغان او يمادا مغالا بلد حاو وزارة داريما دبا دا صوماليا أيا غميستي وغو باغدي كينيا إن أي سيد دك دغا أجو دي ساحد قدوبية دا كادان كا مدح بناني دا صوماليا أيا فلالكا حسيلوني درادا أي كوو دو حدود لابدا دل أيا لغو يري قرالكا أي سو سارت وزارة داريما دبا دا لانكا قلتنا مدحوين الدالكا تركيغا إيا روشكا أيا كوو دا هاليا حيساد سي كورديسا أي كتاغان قبل كاي اللي بي وقوي قلب الدالكا سيريا حيساد قبل كاسي أيا عودة حيساد دلالكا تركيغا إيا سيريا يدونا أي سرو سيكا عدي كدي مركي إنكا بدان صدن أسكري عيدا مادا تركيغا هلوغا ديلي دوقين أي فوليسي دولة دا سيريا وزارة دا غاشانيغا تركيغا أيا شاكتا إن دا عدد أسي أي كتجوابتي أو أي بيكستا إلا إيا لاببقلو حرمود أو فريسين وها كوا سيريا وحا أينا ويرر كاسي تركيغا أو شاكي إن أي عيدا مادا سيريا كاكا ديلين إنكا بدان صدح بقلو أسكري وقامياشا تركيغا يا روشكا أو قد كتلايفون كاكو دي حريري أيا لشاكي إن أي اسكو أفقرتين سيدي وحلوغا قابان لها حيساد سي كرديسا دانكا كليتانا كومانان مهاجرين أو كسوغان دالكا تركيغا أيا كودا غاقاي دانكا حدود دالكاسي أو لووذاق دالالكا غريغ يوليبا بلغاريا إياغو كوة جهان قادة دا يوروب arintan ayaa ka dambeysay kadib markii sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay in aysan hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiskii ay sanadii 2016 la siixday midowga Yurub ee lagu joojinayo muhaajiriinta u socdaalaya Yurub sargaal sare ayaa warbaahinta u sheegay in booliska iyo saraakiisha ilaalada xuduudaha lagu amray in ay ka hor wareegaan qaxootiga doonaya in dhulka iyo badaba ay uga galaan dhankaasi Yurub Turkiga ayaa qamaysay sheegay in 33 askari looga dilay duqeyn ay ciidamada dowladda Syria ka fuliyeen gobolka Idlib waxana dagaalka Idlib uu horseeday in qaxooti badan oo Syrian ah ay u soo cararaan dhanka Turkiga Turkiga ayaa waxa ay hadda marti gelinaysa 3 milyan iyo 700 kun oo qaxooti ah oo waliba ka yimid dhanka Syria waxa ayna sheegtay in aysan xamili karin intaas in ka badan culayska marti gelinta qaxootiga waa mid aad ugu culus in aan hal dal ahaan xambaarno ayuu yiri sagaal Turkish ah dhanka kale tana wasaaradda dibadeedka ee Sweden ee UD ayaa go'aamisay in wixii haatan ka dambeeya la joojiyay wixii safar ah oo aan daruuri ahayn oo ku wajahan amaba ka iimaanaya dalka Iran sababta waa dilaa cudurka laayaanka ee coronavirus oo dalkaasi ku dhuftay dhowr dal oo Iran la dariisay ayaa mar hore xiray xuduudaha ay dalkaasi la wadaagaan iyadoo ay iminka aad u xadidan tahay in la galo amaba laga soo baxo dalka Iran sida ay wasaaradda ku sheegtay warsaxaafadeedka sidoo kale awoodda qunsuliyadda oo ay safaarada Sweden ku kaalmeyn karto muwaadiniinteeda halkaasi ku sugan ayaa haatan kooban xaaladda caafimaad ee dalkaasi haatan ku sugan yahay dartiis dhanka kale tana hanaanka caafimaad dalka Iran ayaa waxa haatan dul hooganaysa
عناب أما بعليس قائد كيسا كب حسن وحقونا وليبا أمو غدا إن ميد أي حالة دو كسو أتكان دون تقو ياي مادام ما كيساسك عيور كورونا فيروس إيه عصبا إي سيكور ديان سيدا أي شاكت واحدة أريمها الدبادة سويدن إي يودي وقود دنبينا وحدوني دا سوين وحولا يا عيور كورونا أو إن من كاقاري دلال كي وغبنا تن يمركي ودبيا قدي سند كي تغي وكعورتي دلك شينا عذر كانوا إن من كعام مقارات كدوني دا أويدين أي وحا أغرون قارد أفريكا ولا إمنك لغسو شيغي كيساس آذوير مركي لأيغا قارد دلوك أي كفر إلو وحا آنا دلال أي كمديهين مصر إتوبيا ألجيريا لغهيلة كيساس كاسي حدا بهاي أدى عفمات كادونك WHO أي سو سارتي أود إس ديارنيد دلال أي سوماليا كمتا أي كغور تيغي كران عذر كاني ألا نغو مكيني هدو عذر كاسي سو عغديكتو دلال كاسيو كلا سوماليا سيريا عراق يمن ليبيا أي وليبا دلال كلا أو بربورسان أي ألا شيغي إن لباتن بقول كيبا أو قرى أي ديارو يهين إن أي عذر كاسي لحالان gaarahan markii la eego Soomaaliya oo kale dad badan ayaa baqaba in aanay diyaar u ahayn xitaa 200% markii la eego in aanu jirin hanaan caafimaad oo wax ku ool ah iyo tasiiladiyo kale sida raasumaal dad iyo waliba xirfadliyaal caafimaad oo wax weyn qaban kara wasaaradda isboortiga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maalin dhaweyd xitaa diiday in heerkulkeeda la baaro taasoo walaac gelisay Soomaali badan oo dareensan inay tani kaftan gelinayso nolosha umada Soomaaliyeed ay wasiiradu mas'uulka u tahay iyagoo dawladda federaalka ugu baaqay in tilaabo laga qaado gabadhaasi qodobkaasna wuxuu u dambeeyay warkii wadanka intii aan ka gaarayna warkiyaga xiga waxaan kaga tageyna guuliyo gobnimo